sheegayso aniga marka aan ku jeclaaday jacaylkayga adduunyada ilaahay qalbiga saydilaa haddaan ku arki waayo nacam hurdo ma gami jiro baad uma hadalooy hadalooy markaan ku heraa layga halay hadalooy maalinta ku jeclaaday u jecelkaa u jirka saayi galay heesii ee ku qaaday ikaalay kaalay hayba kurso ikaalay kaalay kaalay hayba kurso ikaalay kashkalaabta igu soo qabo aniga ikaalay maqadeeyo urdana maseexdo ani daradaye maqadeeyo urdana maseexdo ani daradaye habeenkii kaarteeyada lad wareegay sidaa lagaa sheegsheegaya lay kolsiis buu jooga kolsayn buu jooga kaartee aa muu jooga kaartee dee muu jooga maxaad ka doontaa waxaa ku weydiiyey ilay qof bili aadanaan ahay mayhiye bisab iyo qof xawayaan mayhiye kolka aan labadaa qaaro cuno inaan iska yarmija baxsadaasi waxay ku jirtaa dastuurka barqaanka jaadkay ku jirtaaye maxaa kaloo jira haye baa dastuurka marqaanka ku jirta naagtan dhexda umad haysatee dad kolba kaartee la dhex marisa maxay tahay waa maxay jacaylkaas haakad kee ku helay aamin riixe dhagayso diricani waa diric iyo aan kolkan anugu ku wadhaa xiro aad xidhan jirtay mid baan ku su'aalay irbad irbad meel ay marayn buu aw ka soo dusayaaye arrintaa ka waxa cadarkii aan karaadiyo uusi laysku bukhuurshiyo udgoon dhaafay udgoon sanka taa urin waaye umuurtaa ka waran waxaan sii arkayaa waxaad uurka ku haysiyo aqalkaad baritoore ku soo aroorinin ge eeshcala burku waa alalalalala waa isbaniya maaj haye imikadaa la ciyaariyo italiya ay ku kulmeeno gool antonio leedayba orgel laysku xanaaqa hay albiitarkaa qalad le oh my god sow ninka antonio maaha ninkaasi waa ciyartoy wanaagsan intuu sidan yar yidhaahdo buu u yar qabanaya dabeetu u yar rakisaya sidan buu odhanaya usuga yar qabanaya waaaai nacam ciyaar ciyaar ka wanaagsan oo ninka waa hiyaaban kuleehay anaaba hiyaaba ninka antonio waa ciyaartoy wey weyn haye antonio ee waxaa ku weydiiyey aa
وحوي وحسول فاقنا كهوبين وكاد وايو السلام عليكم وعليكم السلام والرحمة أما بعد أنا بوجي هاي وأريك بلو يروى الله وأرواي وحقولك كراعي إلى البلق وهذا يقولك يا إخوان إيمان أخوان إيمان أخوان هناك باكوس كوحيسي يا الله وحسية معتك سعود من الهين وأنا الويل أنا عقيد باكوس جري وأكل بحر كل بحر فمنا يا مسكلا وكل بحر وايو وانا نسيول ما من با واواني ويا سوكل ادو صداف دي ونا صداف لا يا برهاده دبك الله الله يبلي س اوك هذا هذا ما عليه ذو الصدقه دون يا لي بالها لفتي يا غادر ها oo waxa ku waydiyaade haade salaad baad u baahnay dadan ha afadakeen bareeda ma soo galaad ma kaan ka soo galaay ma yaabey suuqnaag waxa walay ma siiyo suuq wariya ha esku gurgay waan garnaaya salaad dana doorayso wari xafadayda maanta ka hor salaad maad ka qaadtaa adeer ma soo marto ay itaaga intu gelinay dawada saakinta jidid baan nahay anagu ani islaantay oo jidid baan ima kamal hawsha bilowday ima kam bilowday ha halka doogta farma soo kala doogso wariya allah ka jisaysi wariya ni kan madaxa galan la sheegaya doogso doogso laya protocol ka hayo wariya halka istaag ee masakinta kala noyne waayo inta kala Iska sada wani mitay haye ha iska dawa bilisa bilisa na la la halala halala ha tale bilisa he walaal ma hada maxa doonays walaal wax wan doonayni haye waxaan dadka yar tabaleysan haye day hadii wax iniga ni taafsan adheli kareysi ha day wax xun haynigu inigu gargaaran baan leenaa isaabeen buu ku balamiyay ayo doodaga reerku maanu odayga reerka ma hay odayga ma alaaka muusiga ku balataana saatay sala balataa ma yana anagu dad waxaan dar Allah u socdaa haye dar Allah u socoti oo sadaqad baa doonaysa ii kaadaye oo maxaa ku kaadsha alaa in sadalla mise saatay ayanaam islaatay mise sadalla mise ku qodana ee gaadir waxaan ku sheegi anu islaat ma garanayo haye in sadaqad baa doonay ma garanaysa sadaqad baa doonaysa ee waxaan ku يسوك حيوات تترسم هو صاحبك سو سو نكل ما تبلي بنت او هلك كل ما تبلي ما نيقى الله بروح درع مياك قرطو إلا درع انا اول بما تحدن ايدي هبين كانوا بهدون بتحدن جرتي ادو سيان ما دولي بسن جرتي ما نيقى ها ها واكو لسعة واكو لسعة واكو لسعة واي نوتا واي نوتا هدفت واي عام هاي I'm